boqolaal qof oo muslimiin ah oo isugu jira dhallinyaro, caruur iyo ciroole ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda ciidda carafa oo ka mid ah munaasabadaha ay u dabaaldegaan dadyooga muslimiinta ee ku dhaqan dunida islaamka. Magaalada Maastricht oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Netherland ayaa maanta si weyn looga maamusay munaasabadda ciidda carafo, waxaana ay muslimiinta subaxnimadii hore ee saaka labada rakaco ee salaadda ciidda carafo ku oogeen masaajidka Alfatax ee ku yaala magaalada Maastricht. dadka sida weyn uga qayb qaadanayay dabaaldega munaasabadda ciidda carafa waxaa ka mid ah soomaalida ku nool magaalada Maastricht, kuwaayo isugu jira caruur, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo xirnaan labis aad u bilicsan, iyadoo intaa kadib si farxadi ay ku jirto dadku isugu marxabeynayeen erayo ay ka mid yihiin kullu caam waantu bikheyr, ciid wanaagsan iyo erayo kale. haddaba dadkaasi oo laga dheehan karay farxadda aad u heersareysa ayaan kula kulmay hareeraha masaajidka, waxaanay ugu warameen dareenkooda farxadeed iyo sida ay u ciideen horumarka TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciideed, waxaan salaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, annagu aan joogno dalka Holland magaalada Maastricht. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogtaba. Waxaana leenahay, waxaan ilaahay ka baryaynaa sano walba inaan ku ciidno ciid wanaagsan, waddankeena ammaana ah, waddan walba meel walba aan joognana inaan wada socono, aan wada ciidno, aan ishaysano insha allahu tacaala. Waxaan alla ka baryaynaa in ilaahay subxaanahu watacaala noo toosiyo xayaatadeena sidii aan ku noqono mustaqbalkeena dambe, waddankeena iyo ummaddeena iyo caruurteenaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, anoo ka hadlaya magaalada Maastricht, Holland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. anigoo ah Cabdi Abukar Sheekh, degan Maastricht. Waxaan maanta aan ku ciideynaa magaalada Maastricht. Waxaan idin leeyahay kulli caam waantum bikheyr. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Marka alxamdulillah, maanta anagoo si faraxsan aan ku ciideynaa insha allah haduu ilaahay ra, Soomaalida oo dhanna meelna isugu imaadaan jecelnahay oo ay ku ciidaan. Marka waa kaas insha allah. Idinkana waxaan idin rajeynaa ciid sidoo kale oo wanaagsan oo aad iyo aad u farxad u leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intuu amiin fuaad waxaan ka soo laaba gobolka dho Maastricht. Maanta waa ciid wanaagsan maasha allah. Soomaali meel kastoo aan joogto waxaan dhahay ciid mubaarak, kulli caam waantu bikheyr. Waa kaa waxaan dhammaan salaamayaa dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan munaasabadda ciidda ciidul adxa almubaarak. Khaasatan waxaan salaamayaa soomaalida, khaasatan waxaan sii salaamayaa kuwa ku nool magaalada Maastricht. ilaahayna wuxuu rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisa lagu gaarsiiyo xushmashiyaha waa waqti iyo cibaado suuqan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waad mahadsantay wariye maxamiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. walaalayn soomaaliya meel kasta joogaan ciid wanaagsan. atamana lakum kullu sana wakum tayibiin insha allah wa xajaajiin insha allah. ciidku ciid mubaarak kareem insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. dhammaan waxaan ku sheegayaa walaalayga muslimiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam waantum bikheyr meel kastoo joogtaan ad caalamka. dhammaan ciid wanaagsan baan leeyahay, khaasatan waxaan la hadlayaa mayfanka walaalahayga waddanka Holland ila jooga. ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam waantum bilkhayr. baraka allahu fiikum. si kastaba maanta oo ah maalinkii koowaad ciidda carafo ay ahaa dadka kuwa si weyn ugu faraxsanaa dabaaldegeeda. maxamed cali amiin, horumarka t v, magaalada Maastricht, koonfurta Holland. horumarka t v.